Hei, velkommen til samfunnskunnskap voksen innvandrere. Leksjon 3. Kusoo wada maanta waxaan qaadan doonaa mowduuceeni labaad iyo sidoo kale cashirkeeni saddexaad. Mowduuci koowaad ee soo galootiga cusub ama new invandrere waxaan kaga hadalnay laba cashir aan ka dhigay. Maanta mowduuci labaad aan galeynaa, isla markaan waxaan kusoo qaadan doonaa waxa la yiraahdo historia geographic or levaset, taas oo micnaheedu yahay historiga ama taariikhda dalka Norway iyo sidoo kale juqraafi ahaan iyo nolosha ay soo mareen ilaa maanta. Waxyar ayaan kasoo koobi doonaa, waana qaybta ugu muhiimsan ama mowduuca ugu muhiimsan oo badanaa imtixaanaadka ay ka yimaadaan marka ay noqoto historia oo geographic. Sidaa darteed, haddii aad cusub tahay isla markaana ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo gashay tahay ee markii kugu horreysay qaybtan samfunskunskaabka aad la qabsatay ama aad daawanayso, marka hore ku noqo labada cashir, cashirka koowaad iyo cashirka labaad, si aad u fahantid waxaan ka hadlayno. Sidoo kale, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo gashay, marka ay noqoto YouTube-ka iyadana sidoo kale subscribe dheh si aad u heshid cashirada oo dhan oo dhammaystiran. Haddii aad hore uga tirsaneed ardaydii ama asxaabtii hore oga qayb qaadan jirtay janaalkayga, aataana sidoo kale soo dhow like saar si share garay si ay u gaaro cashirkaani dadka u quseeyo. Maadaama maanta aan qaadanayno historiga ama taariikhda Norway, waxaan ku noqonaynaa qarnigii 13-aad waddanka Norway meesha u jooga. Norge var i union med Denmark fra 1380 til 1814. Det var dansk konge som bestemte i Norge. Norge var et av europeisk fattigste land. Det var vanskelig å drive jordbruk i Norge. Merke en noe til Norway, laget så belaba sannetki kun seddeh bakol is detenki illa kun siddet bakol i afretobanki wixi kujirti gumeysi. Ida markaasi u gumeysan jiray ama heystay waddanka la yiraahdo Denmark ama Dansk loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka talinayay ama waddanka madaxweyne ka ahaa ama ka arriminayay dhinaca labada dhinacba markay noqoto dhinaca diimaha oo kaniisadaha iyo dhinaca maamulkaba boqorka markaa waddanka Denmark ku noolaa ama awoodda ku lahaa. Norway sidoo kale waxay ka mid ahayd dalalka ugu faqiirsan waddamada Yurub, waxaana ku adkeeyay xitaa in ay maxay ahayday dhammaystirtaan ama ay helaan in ay qotaan beeraha oo u badnaa ama shaqooyinka ama nolosha meesha kasoo geli jirta ahaa. Norman betalte skatt til Denmark og dansk konge tjenske benger på Norge ressurser. Sidoo kale canshuurta ama dhaqaalaha waddanka soo gala waxa gacanta ku hayay ee ka arriminayay boqorka markaasi Denmark iska lahaa isla markaana waddanka heystay. De fleste nordmenn var analfabeter. Sidoo kale dadka Norwegian waxay ahaayeen dad aan wax qorin, aan wax akhrin intooda badan markay noqoto dhinaca aqoonta ama cilmiga. De dansk språk var det officielt språk i Norge. Sidoo kale luqadda waddanka laga yaqaan ama looga hadlaa waxay ahayd luqadda dalka Deniska ama ay leeyihiin Denmark. Union med Sverige. Marka laga soo taga marka 1380-kii ilaa 1814-kii, marka laga soo taga 1814-kii wixii ka dambeeyay, Norway waxay ka soo wareegtay gacanta dalka Denmark oo heystay, isla markaana waxay ku soo wareegtay arkaysan Sweden. Bobby Nelsa of 1800-tallet var den Myekrig, de Myekrig og Ure i Europa. Laga soo bilaabo 1800-kii, inta badan wadamada Yurub waxaa ka jiray dagaalo diima u dhexeeya ama dagaalo u dhexeeya diimaha iyo deegaanka u dhexeeya ayaa ka jiray. Marka la gaaro ama 1814-kii oo hadda ah maalinta qaranka Norway, mota den dansk konge yi Norge til Sverige. Maalintaas wixii ka dambeeyay, boqorka Denmark wuxuu ku soo wareejiyay Norway dalka la yiraahdo Sweden ama boqorka Sweden. Waayadaasi inta badan wadamada waxay ahaayeen boqortooyo ayay u badnaayeen, sida darteed boqorka Sweden ayuu ku wareejiyay Norway. Norman-na likter ikke dette. Norman waxaa la yiraahdaa dadka Norwegian-ka. Dadka Norwegian-na arrinkaasi ma aysan jeclaysan. De villeyana ha et frit
oo self-standing land waxay rabeen inay ahaadaan ama ay jeclaayeen wadan madax banaan oo xorriyad haysto. Dies kreeft daarvoor sin eigen grondlof oo valgt sin eigen konge. Sida darteed waxay qorteen ama ay ka shaqeeyeen inay sameystaan dastuur iyaga ay leeyihiin iyo sidoo kale boqor iyaga ay leeyihiin. Den swans konge ligter zelfölgele ikid dette. Sidoo kale boqorkii markaasi Sweden xukumay runtii macnaha muusan jeclaysan arrinkaasi. Oo deble en kot krig melum Norge oo Sverige. Sida darteed waxaa dhaxmaray labada wadan Sweden iyo Norway dagaal muddo gaaban qaatay. Resultaten ble at Norge måtte bli i junior med Sverige. Natiijada ka imaatay marka ay noqoto midowgii ama wareejintii lagu wareejiyay in Norway markaas la siiyay Sweden man at Norman fik bestemt de mestsel laakiin dadka Norwegiga waxay rabeen ama ay jeclaayeen in iyaga is xukumaan oo iyaga ay noqdaan dad madax banaan. Norge fik egen bank waxay heleen bangi iyaga ay leeyihiin wixii intii ka horeysay ay Denmark haysteen ma haysteen bangi ay leeyihiin sidoo kale egen universitet Agen Universitet jaamacada ay helaan oo Agen National for Sampling. Xilliba baarlamaan iyaga ay leeyahay National for Sampling badana su'aalaha way ku imaadaan. Marka imtixaanka galeysa hadii lagu weydiiyo va batir National for Sampling wa inaad tiraahdo National for Sampling a Stortinget. Hadii lagu weydiiyo goorma la aasaasay National for Sampling sanadkii la aasaasay ama dastuur ay sameysteen en baarlamaanka waxay ku sidee 800 iyo 14kii waa maalinta qaranka dalka. Okay, Storting ble obreert waxa la aasaasi ama la abuuray baarlamaanka Norway 1814kii. Norge var i junior med Sverige til 1905 ilaa laga soo gaaray 1905tii Norway waxa haysatay wadanka Sweden. Waxaan iri 1814kii ilaa laga soo gaaray 1905tii waxa haysatay Sweden. Union Brüder Voxed National Föhlelse. Intii ay midowga la ahaayeen Sweden waxaa socday ama bilaawday ama sii kordhay dareenka qaranimo. Fofatna skrev varma texter om Norge. Kuwa wax soo saara ama qoraayaasha wax soo qori jireen waxyaabo qandicinaayo ama kicinaayo dadka Norwegiga ama dalka. Kunstna maalen vakker vokermaliera af landska. Sidoo kale dadka wax sawira ama sawir qaadayaasha waxay soo sawirayeen ama ay xardhayeen meel kasta ay ku xardhayeen quruxda wadanka uu leeyahay iyaga markaas wadankooda xayeysiisanaayo oo kombuseert lagt musik sidoo kale waxay sameynayeen waxyaalahan la yiraahdo suugaanta ama muusikada ama heesaha ama waxyaalaha qaranka lagu weynay ay xoog saareen kuwaasi oo dhamaantood qeexay wadanka Norway iyo wadanka horumarka uu leeyahay marka laga shaqeeyo oo israaco somskule beskriver Norge dhamaan kuwaasi oo kuwaas dhamaan suugaantaasi muusika ha noqoto farshaxanada ha noqoto sawirada ha noqoto dhamaantood waxay metelayeen ama ay muujinayeen wanaaga iyo horumarka macnaha quruxda ay leedahay Norway. Fra Jordbruk til industri waxaa la dhahaa qarniga marka Norway ay kasoo guurtay beera qodotada isla markaana ay u guurtay warshadaha waa systemkii u dhaxay ama bridge-kii ama buundadii u dhaxaysa ka guurida beeralayda u guurida warshadaha. Tidligere var Norge et bondesamfunn. Waagii hore Norway waxay ahayd dad beeralay ah ama xoolo dhaqata ah inta u dhaxaysa dad xoolo dhaqata ah. Mange mennesker bodde på landet og levde av jordbruk. Intooda badan waxay deganaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha halkaas oo ay ku ahaayeen beeralay iyo xoolalay. Dette har forandret seg på slutten av 1700-tallet begynte denne industrial revolusjon i Europa. Taas marka waxay soo yaraanaysa marba marka ka dambeyso laga soo bilaabo bilowgii 1700 isla markaana waxa soo gaaray warshadihii wadamada Yurub oo kacaanki warshadaha loo yaqaan.
kaankaas warshadaha sidoo kale waxyaalahi dadka ay markasta ku sii kordhayaan waxa kamid ahaa machiner bleed filling waxyaalahan ku sameystan mashiinta oo warshadaha laga sameeyo kale ayaa sii kobcay ama sii koray production of water for yik etterwatt ee fabrika sidoo kale wax soo saarka warshadaha ayaa mar ka dambay sii kordhay also in norge bleh de sture for andre waxayna norway ka mid tahay wadamadaasi markasta markii ka sii dambeysa warshadaha ay ku sii hormarayaan the fig blunt and me texas steel industry hermontex industry or trelast industry saddexda nooc marka ay warshadaha ku hormareen wadamada ee europe gaar ahaan norway ee midka ugu horeysa oo ah tex steel industry waxaa la yiraahdaa wax soo saarka dunta dharka ha noqda suufka ha noqda waxaa dunta laga sameeyay iyo hermontex industry waxaa la yiraahdaa wax soo saarka raashinka cuntooyinka iyo wixii lamid ah ama waxyaalaha gasacadaysana la soo saaro ee cuntooyinka warshadaha ay soo saareen ka mid ahaa trelast industry iyo sidoo kale markay noqoto alwaaxda iyo dhirta geedaha waxyaalaha laga soo saaray saddexdaas ayaa norway markaa ku caan ahaayeen ama wadamada yurub gaar ahaan norway flera o flera figyob bo fabrikana in badan ayaa waxay shaqooyin ka heleen dadkii maxaa la yiraahdaa warshadaha oo mange flete tel biyen dadka intooda badanna waxay usoo guureen magaalooyinka waaweyn maadaama warshada laga shaqeynay fur atn femti buddesirk 15% of the Norsk befolkning i byen. Marka loo noqdo 1810-kii dadka lagu qiyaasay marka inay magaalooyinka degan yihiin waxay ahaayeen 15%. Poslutten of 1800-tallet, laakiin markay noqoto dhamaadkii 1800, det var mer enn 35 som bodde i byen. Waxay ahaayeen in dhamaadkii 1800 dadka marka magaalooyinka degan maadaama magaalooyinka oo dhan laga shaqeysanayo warshadihii tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa marka inay gaareen 35% inay magaalooyinka soo degeen laanet fig bedre economy sidoo kale gob wadankana waxaa markaas soo kordhay mar hadii warshadihii ay kordheen dhaqaalaha wadanka uu kobcay innichinulnul budda overshow 5% of alle irkis active industrien marka loo noqdo marka 1900 markii la soo gaaray dadka markaasi ka shaqeysta shaqooyinka garabraratada ama shaqooyinka xoogsiga ah ee warshadaha waxaa lagu qiyaasay 125 inay Norway ahaayeen waxaa la hadlay imtixaanka waa lagu keenin doonaa waxa lagu dhigi doonaa laga yaabo in lagu keeno dadka garabraratada ah ama dadka warshadaha ka shaqeynay marka loo eego 1900 eberkii imisay tira ahaan ahaayeen 125% ay ahaayeen macnaha su-aalahaas dii lacalay kugu imaadaan waa inaad ka jawaabi kartid marka loo noqdo 1800 dadka magaalooyinka degan 100% waxay ahaayeen 15 norge blisselfstendi hadda markaa norway waxay noqonaysaa mid madax banaan ayay soo gaari doontaa init nulfem ble norge iyan et selfstendi lan sidoo kale 1905 marka sweden ay ka baxda ama ay sii daayo norway waxay noqotay wadan madax banaan Endele var Norge frit en ni tid biente. Ugu dambeyn Norway waxay gaartay inay xornimo ay hesho weligeed ay ku taamisay oo ay dib u bilaabato waqti cusub. Folketale vokset. Biyen vokset. Waxaa kobcay ama koray dadka ama dadka soo koray ama dhalinyarada ama dadka dhalanaya ayaa kobcay. Magaalooyinka ayaa koray waxaa sii batay dadkii magaalooyinka degay. Industry boxes sidoo kale warshadihii ayaa iyagana kobcay. Norge hadde mange fosser. Sidoo kale Norway ee lehed meelaha biyomareenada loo yaqaano ama biyaha ay maraan ama badaha yararka ee doomaha ay ku baxaan ama lagu aado ayay lahaayeen. Oo miya electricity bleh producer sidoo kale waxaa la soo saaray wadanka dhexdiisa korontada ama kulaysada maadaama wadanku uu yahay wadan qabow ah. Mange hus fig electricity Ström, bier fick gatalys och noen bier fick elektrist. Sidoo kale wadanka guryaha badanaa waxaa la geliyay koronto. Sidoo kale wadooyinka biraha leerka wadooyinka lagu xiro ayaa sii batay ee gaaray magaalooyin badan. Sidoo kale
magaalooyin badanna guryaha waxaa si caadi ka noqday in kuleel iyo leerkaas iftiinka laga shido oo isticmaalaan. Laakiin intii ka horreysa waxay isticmaali jireen debka ayay shidan jireen iyo waxa loo yaqaano faynuusta ama soomaaliya u taqaano faynuusta ayay isticmaali jireen. Bootna fig diesel motorer oo kunna reise lengra oo futra. Sidoo kale waxaa iyadana markaasi bilowday doomaha ama doonta la raaca. Doomanku waxay u isticmaali jireen waagii hore shirac waxa la yiraahdo oo marada babato hawada ay qaado. Laakiin markaan sidoo kale waxay heleen ama doomankii loo sameeyey matooro lagu isticmaalo shidaalka ama shidaalka lagu shubo si markaasi ay meelo dheer ugu safri karaan, si fudud ay wadan meelo kasta u gaari karaan. Maadaama ay Norway tahay wadan aad biyo iyo bad u leh oo dadka inta badan safarada waagaasi baabuur aysan jirin, dooman ayaa lagu safri jiray markaa. Die Fashta Bielen kom til Norge. Sidoo kale waxaa soo gaaray gaariga ugu horreeyay ee la wada ayaa Norway soo gaaray waqtigaas. Stortinget hadde mye å gjøre. Hadde marka waxa u yaal Stortinget ama Baarlamaanka Norway shaqo badan oo ay qabtaan maadaama ay Sweden ka soo wareegeen ay madax banaani heleen. Fagforeningen ønsker bedre forhold for arbeids og presset på for at forandring skulle skje. Sidoo kale waxa bilowday waxa la yiraahdaa fagforening organisationada ama hay'adaha u dooda ama xuquuqda udooda xaquuqda shaqaalaha iyo shaqaalaha in ay shaqeeyaan waqti ku filan iyo sidoo kale lacag ku filan maadaama warshadihii laga shaqeynayo markaas xoogsi ahayd. Stortinga baarlamaanka vetug wuxuu soo saaray on rekke lober sharci isdaba joog ayuu soo saaray maadaama ay waddanka Grunlof sameysteen ay iyaga madax banaan noqdeen. Dibestemte at ingen skulle jobbe mer enn 10 timer hver dag. Sidoo kale waxay markaa go'aamiyeen baarlamaanka shirarkoodaas joogtada ahaa ay soo saari jireen sharciyada kala duwan waddanka looga dhaqmo in dadka aysan shaqeyn karin wax ka badan 10 saacadood maalintii. Waagii hore ilaa 18 saacadood la shaqeyn jiray, 15 saacadood qofka shaqeyn jiray si uu lacag badan u sameeyo. Laakiin markaan waxaa la soo rogay in la yareeyo saacadaha shaqada maalin kasta qofka u shaqeynayo. Marka la soo gaaray 1919 ayaa baarlamaanka wuxuu soo dejiyay sharci ah in maalintii 8 saacadood ka badan aan la shaqeyn karin. Haddii marka su'aashan ay kugu timaado goorma sharciga dalka Norway laga aqbalay shaqada 8 saacadood maalintii, waa 1919. Alle arbeidere fikk rett til sykdom. Waxaa la yiraahdaa lacagta qofka markuu xanuunsada dowladda ugu leeyahay ama lacagta jirada xanuunka loo bixiyo. Det betyr at de fikk penger fra staten når de var syk. Taas oo micnaheedu at qofka soo shaqeeyay marka uu xanuunsado waxa uu dawladda ku leeyahay lacag jira ah oo uu isticmaalo. Fra 1930 hadde alle over 25 år stemmerett ved stortingsvalg. Marka laga soo bilaabo marka la joogay ama 1913 ayaa waxaa la ansixiyay in marka ay doorashada noqoto ay ka qayb qaadan karaan qofka gaaro 25 ilaa wixii ka weyn in ay codeeyaan ama ay u codeeyaan baarlamaanka. Taas oo waxa 25 sano ka yar aysan codeyn karin. Qofka 25 sano ka yar ma codeyn karo, qofka markuu 25 sano gaaro ayuu codeynaa. Både kvinner og menn. Waa labadaba rag iyo dumarba. Haddii su'aasha imtixaanka kugu imaanayso, maadaama cashirkan uu yahay cashirka lagu keeno imtixaanka sharciga weyn ee Norway lagu qaato, haddii su'aasha ay kugu timaado goorma Norway la ogolaaday in ay codeeyaan dadka ka weyn 25 sano oo rag iyo dumar isugu jiro, waxaa la yidhaahdaa 1913 yaa loo ogolaaday inay codeeyaan rag iyo dumar labadaba ayaa loo ogolaaday ayaa leedahay. Waxaa ugu dambeyn asxaabta i daawaneysa iyo ardayda cashirkan qaadanayso, cashirkan aad buu muhiim u yahay runtii. Waqti badan ayaan soo geliyay si aad u heshaan marka aad imtixaanaadka gelaysaan. Haddii marka aad imtixaanka gelayso cashirkan muhiim u kuu yahay sababtoo ah waa meelaha imtixaanka looga keeno. Horena waan u sheegay maadaama aan kasoo shaqeeyay Samfundskab Lærer aan macalin kasoo ahaa, waxaan ogahay meelaha imtixaanka lagu keenayo. Meelaha imtixaanka lagu keenayo ugu muhiimsan ayaana inta badan soo akhrin doonaa. Buug markaan akhriyo ayaan kasoo qaadan doonaa. Cashirkan si fiican ula soco haddii aad imtixaan gelayso, ku celcesho maalmo ka hor intaad imtixaanka gelin.
hadii aad wax su'aalo qabtana qaybta hoose ee commentiga su'aalaha igu la wadaag. Markala hadii aan ku celi, hadii aad cusub tahay ku noqo cashirka koowaad iyo cashirka labaad si aad u heshid cashirka saxda ah. Sidoo kale hadii aad ku cusub janaalkayga oo markii ugu horreysay aad soo booqatay, xaquuqda janaalka uu kugu leeyahay waxaa weeyaan in aad subscribe ahaataad tiraahdid. Sidoo kale cashirkani aad like saartid oo aadna si share gareysid haddii ay macquul tahay si uu u gaaro dadka markaasi uu quseeyo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan intaan kulmi doono cashirka xigana waxaan idin ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.